دادالا نظافتا تدي هوا تنتينيه تاريخ يدا مغالا دا اندو تاوان بلحتودا اسعلقان تدكيغو آذي داوكو تحيه تاربسي الدولة بلشوي توركوز تايتايه دينتين اوهي داد يهودي دا قشن كوردن تاريخ يدا كوبيرجي دا حانا دملاو اوهيندي واحدة ارمها برشادة دولة هوسية ديقمدة بورما ايامان تقالتي هاوكل اسوكو جرا بانيني ولي بان النظافة تحريرها جيت كتوبية حريرية انترول كمقالة دلوغة بحوي ولي بان مقالة انتي دكالي هاوكل كان ايا واحد كاشدة دولة هوسية ديقمدة بورما ايا شركة قشن كاي بدبادو قولها الديقان كي ديقمدة بورما وهركا عيدوقة ديقمدة بورما مدان محمد احمد ورسام ايا هالكو ديكو وها بورما او بلعسن بورما وعياراً حولقل كان أولايا وحفافاهين كبحيي مدان عبد الرحمن محمد عمر أقاسما واحد أرمها برشادة دولة وسيد دقمد بورما الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا والنبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم إن شلق لقبل أبو إلا مانتا وحنوكش غيني إني كنترول كدولة إن كنترول كهرقيسي بورما اسكو حرا إلا مقالة ده hawlgalkaas oo ahaa nadiifin waddada oo labadeeda dhinac banaynaynay geedaha ku soo kordhay laamiga anagu talagalnay in la dhireeyo hawshaas oo ahayd mid aad loogu baahnaa dhireyntana waxaan qaban doonaa dhowaan allaahumma salli calaa maxamed hawshaas oo ay soo go'aamiyeen golaha deegaanka ee degmada boorama waa hawl joogto aan wadi doono bilicda magaalada ka mid a maanta waxaa nagala qayb qaatay hawshaas oo baabuurtii dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose ku soo kordhiyey baabuur iyo shaqaalo kale shirkadda badbaado aad bay u mahadsan yihiin shaqada ay nala qabteen waana shaqo loo baahnaa waana joogtayn doonaa waana sii wadi doonaa aana raxiim siduu agaasimuhu sheegay maanta magaalada boorama wadadan looga baxa ee bilicda boorama laga soo galaya muujinaysa ayay shaqaalaha dowladda hoose agaasimaha waaxda arrimaha bulshada hogaaminayo ay ka qayb qaateen shalay toole maatana shaqaalihii dowladdii hoose iyo siduu ka dhawaajiyaba shaqaalihii weynihii shirkadda badbaadaba howlgalka waan ku wada jirnaa waxaan doonaynaa boorama oo nadiifa boorama oo bilicsan inay yeelato meheradaha halkan ku yaalaayo waxaan fariin halkan uga dirayaa uun maadaama aan ku hadlay afkii shirkadda badbaado inay gaadhigii qashinka ku xidhnaadaan si magaaladii bildhaanteeda iyo bilicdeedina u qurux badnaato waayo halkani way ka duwan tahay magaalado halkan waa ishii magaalada laga soo gelayay marka ishii magaaladana inay qurux badnaatahay dee boorama ay sharaf iyo qurux u tahay agaasimaha iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo uu maayirku hogaaminayo ay ku jiraan xildhibaanadu iyo waaxda arrimaha bulshaduba aad bay u mahadsan yihiin hawshaas baaxadda leh ee quruxda leh ee bildhaanteeda leh ay ka dhawaajiyeen insha allah annagana waan garab taagannahay.